baskii baa 3 kun oo Soomaaliyana saa ka baray dhaliil ma lahayn nimada basaska wala 10 kiilitir baa 400 kun oo Soomaaliyana maray siyaasad xaq dawladnimadu power machine ku dalku waa dawladnimada inay wax waabiso ay wax xaliso ay wax kala qabato way xildhibaan barkad jaamac batoon oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kalena ah afayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si adag uga hadlay shidaalka maalinba maalinta ka dambeysay si qaaliyoobay iyo sidoo kale shirkadaha leerka oo sheegay in waqtiyada dambe ee habeenkii ay bilaha soo socda baqtiin doonaan waxaanu xildhibaan ku dhaliilay xoogan u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland ee uu garoodeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi isagoo ku eedeeyay inaanay hayn qorshe lagaga baaqsan karo sixir bararka iyo qaaliyowga aadka ah ee waqti xaadirkani dalka ka jira waxaan jeclahay oo maanta soo kiciyay warqad maalin dhaweytoole baraha bulshada lagu baahiyay oo shirkadaha leerku ay soo saareen taasoo walwal iyo walbahaar horle ku abuurtay dadka Soomaaliland gaar ahaan intooda dan yartaa shirkaduhu waxay sheegeen inuu leerku uu maqnaan doono kowda 12 habeennimo ilaa 4 subaxnimo sababuhuna ay ku saleeyeen shidaalka qaaliyooda markaanu leerka ka hadlayno ama electricity-gu waxa weeyaan wax maanta saameyn weyn ku leh nolosheena wuxuu saameyn leerku ku leeyahay amniga dalka wuxuu saameyn leerku ku leeyahay ganacsiga dalka wuxuu saameyn leerku ku leeyahay waxbarashada dalka wuxuu saameyn leerku ku leeyahay caafimaadka dalka wuxuu saameyn leerku ku leeyahay wada noolaanshaha bulshada iyo jiritaankeena umadeed nolosheenna oo dhan maanta waxay ku salaysan tahay waa electricity-ga tusaale ahaan cusbitaalada dalka waxa laga yaabaa habeenkii oo kaliya taa 10 hooyo in caruur lagu qalo hooyo emergency-ga taala oo qalliin u diyaar garowday oo ilma lagu qalayo oo layr weyday masiibada leedahay waanu garanaynaa dhaqaalaheenna iyo wax kale iibsigeennu wuxuu ku xidhan yahay waa layrka qof kastoo wax iibsanaya wuxuu gacanta ku wataa telefoon dhaqaalihiisu ku jiro qof kastoo wax laga iibsanayana wuxuu wax ku xisaabsadaa meheradiisa waa kombyuutar layr ku shaqeynaya waxbarashadeenna macalin kastoo maanta wax dhigaa samurada powerpoint iyo kombyuutar buu wax ku sharaxa oo duruusta ardada u ka dhiga waxay ku xidhan tahay waa layr markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga layrku hadduu laba habeen maqnaado waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco awoodda noocaas ee leerku leeyahay waxa wehelisa dharkaynu xidhan nahay waxaa lagu maydhaa waa qasaalado cuntadaynu cunayno aynu ku nool nahay waxaa lagu kariyaa waa shoolado leerku shaqeeya ama gaas ku shaqeeya waxaanu saa u yeelnay waa si aanu u beekhaamino dhaqaalaheenna iyo si aanu u beekhaamino dhirteenna intaasoo dhan marka laga yimaado oo kaalintaa leerku kaga jiro nolosheenna waxaa sabab u ah oo saldhigu ah waa shidaalka dowladnimadeennu mas-uuliyadda dalka ka saaranay waa inay dammaanad qaado nolosha muwaadiniinta haddii intan hin ka badan la sii eegto waxaa hakad gelaya isu socodka nolosheenna oo dhan waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato kow miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabisa shirkadaha leerka ay samaysaa gaar ahaan shidaalka hadday xukuumaddu awoodi kari wayday inay shidaal keento hadday xukuumaddu awoodi kari wayday inay leer dalka siiso hadday xukuumaddu awoodi kari wayday inay cashuur dhimis ay samayso shirkadihii adeega leerka bixinayay waa inay kab dhaqaale inta sanadka ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso
وقرش عذر أنت على جيش وسو تشيدين تكوان طلبات شعب مركي هراء لدى على دعائي سحر برر شعب مركي هراء لدى على دعائي وضلاان شعب مركي هراء لدى على دعائي بيلان يجو عاصمة دوغوينة تكون ولا سومال لانو اللي بمليان وقف يكونوا ليهن شعب مركي هراء عافمة دولدات آن كهي سنين حكومة دا عصبة على دا برايفت كاتجي شعب جواري ذي راعيان أيهين جواري برايفت ودولد بساسين السينين هذانا ما أنت وحي نلاش أي كوس على سنين أي سواق شيء وندري مكرين الناس ده وقت كانش هل هبين هدول يركو جوا تليفونات هدول كجواي تليفونات هدول كهذي بختيارنا واحد كلا جواي حرير كحكومة دا أمن جافرها كبحية بل بها بينا مسد حبينا هدول كبلير الآن نقضوا وتليفونات الدمان وجوار ده عيدا كوا أي بلاش دا نقضان الشقي وعيان دول النمط سووا شقي ناس أقليات دا حكومة دو وتهيلادين كرلا جران كرلا كجرابلا حالة دين كتشر دوني ده دولة ده وده لو واحد كل حساب تمام وين يجي يقول لك قاعد تكو هيا تصالة لبعض الدراي نقول ده هو إثيوبيا يجيبوت إثيوبيا واحد أودي بقول يا شن يا أفرت المليون أوقف إثيوبيان إنا هلان لا يرد دولة دقعد تكو هيس أو شبان وليبة ما هي كده لالي حقيقة صوصارة دوني ده دولة ده هو حقيقة فائدة استان هو ده نمكن نقول ده عايز أو تمرت على قدر ليه waxa ka faa'iideystaan biyaha dadka ee badeen naga galaya waxa ka faa'iideystaan cadceeda iyo qoraxda inuu haysano Itoobiya biyo dabka ka dhalisay oo aan la socono oo boqolya 4 milyan bay ka siisaa leeg Djibouti waatayim ka arta dhinaceeda leeg asal kuleelkii iyo tamarta lahayd ay leer ka dhalinayso saa uga maaranto leerki kale dalka jaarka Itoobiya oo kale uga yimid inagu biyaha dooxa hargeysa mara ee burcan mara badahay dheel ku gala hal biyo xireen baan u sameysan kar laan waxaan ka cabanaynaa waa abaar siyaasad xukuumadeed oo aan wax ku qaban karayn ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqata ma jirto hal biyo xireen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo leed laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaar garoobayo ayaan u sameyn kar laan waxaan sameyn kar laan cadceeda kulul aan u haysano inaynu tamarta leer ka dhashano todobaatan ka wasiire aan iyo gudoomiyeyaaliyaga sameeyale xukuumadda xilka ka haya ninkastaba fiir buu wataa $70,000 maanta kale waxa idinta la baqtiyo ama $70,000 hadii la isugu geeyo malaayinka dollar noqonaya in soo laro cadceeda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo laakiin dawno arkana bartay tamar iyo aqli iyo aqoonina dhigtay awood waynu leenahay laakiin maskaxdi ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay maanta 20 sanadood baynu jirnaa waxa ay ahayd maanta inaynu ku faano dawladda Soomaaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yemen oo jaamacadaheena ardayna martido awoodeena dhaqaale markeenu hadeenu si caadi ah loo fikiray waxa ay ahayd maanta inaynu ka fikirno dawladda Soomaaliland oo dalka Itoobiya ciidankeedu u toobaraysa waxa ay maanta inaannu ka fakirno raashinka ka soo baxa dalka Soomaaliland oo dadka abaaruhu halkeeyeen ee Soomaaliyad loogu deeqayo banka wajale iyo haaxi iyo sanaaka dil beer laha dalagoonow xoolahaynu waa ka dhargi lahayn dalalka jaarkaana wax baan u gaarsiin lahayn dadkeenu noo ku kala nafis lahayn bal waxa sawirtaan dakada barbaro xirmata dunida imka waxa la isku hayaa toban ka sano soo socda ma biyaha la isku dili doona waxa la isku hayaa macuntada yaraan doonta nolosheen nibada ka daabarbare ku xiran bal hadii dadka daabarbare istaagto maxay noo xala waxaan waxa u baahantahay marka siyaasad qaran waxaan dhacay imika dib maaha laakiin waa cashar ay mudan tahay in cibro laga qaato inay shidaalku qaaliyoobo oo nolosheenu halis ay ku gasho leerki waa cashar iyo fariin ummada iyo xukuumada iyo dalkaba ku socda waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha tala qaranaysa geemaado hadii maalin kasta ay dhigeen uu ku dhacaan jiilka inoo soo koraya waxaanu baranaya awood iyo aqoonta inaga dhaxli laha inaannu dal faqri ah nahay inaannu dad wax la taran nahay inaannu dad hay'ada wax ka sugeen nahay xilimaan inagu wax qabsan kareynaa baa su'aashu
بيا حلمان ولا صباحنا عاصمة الرياض بين جبل أبيا وبيودي بيولي الدامين يا حلمان اسكو في الله شو أنت قاعد كرنا وبنان كاو وين يبيرها إلى هين سيا أن بيران كرنا حلمان بيا هالسيدة ده يلقى بده هو قلايا إنه قبسان كرنا وبيا حلمان إنه سماي سان كرنا حلمان وتأكل هذا أنه كبح إنه دوني ده إنه كذا البنان وإنه جودنا نستبعب شيء سان كرنا وحنا ده نوح هو بهيهين تهين يا أركت قرن ما وقدام بين وحنو جو باقيا ده كوا قوم تلا وحبرانا يا إن ده الكلام فكرة وحنو جو باقيا حكومة ده إن هو سوء اقتدار يرتدلك ما لين بحدي فره هنا يا وحكة بحان مركز بس يورو بنسو يستعجلنا رجو وحنو ساكا عيساكا أنا وحنو صنا يا وبرتني كان تي وده كادن يرتع إن الدور تي إن العد كود كوه هذا الله بس كي بصدق كلنا الصومال لا نساك بري دليل ما لهين لما ده بس سكوال طبعا كل اللي تربى بقولك تكون الصومال لا نمرين سياسة حك دولة نمدو باور مشين كدل قوة دولة نمدا إن وحواب الصو أي وحل الصو أي وحكلا قبتوية مركب جاب باتشرة تمرت إنه يوان أكسنت هاي لكن سياسة قرن أو حنا جاب حبينه بعنا حنا جو باقي يا حكومة ده كو إن كابس كل سما يصير دقالة شركة ده على شركة ده على ركنا وحنا له أنت دوودي كرسان ومدينا دو أرحم كرسان وأرحم الله يركي يعني ونجاقول وحين أنت كده بيانا ترى قرانا وبلارن وكل سابسن بيرهن بيهن بدهن خيرات كانوا هيسنوا يسين وقف فايدة يسين لهن قرشة هذا إن ركنا حبون مرة بعد مرة صدحات وحنو ما هذنا قيا بعد الصحافة ده السومالان ورنتي كانوا وين كجيرتا هرمركا حرية القورك إن فرينتا كنتي بلشدو مال دارا يكون عضو أديات بدو ما سنتين إنت أسان كو أورونيوس ومحمد أحمد عبد الله محمد حديفي تلفيشن كسي بي اي عرقساء